in saaka 7 barkii saacadu markay ahayd in ciidamada booliska Soomaaliland ay xireen labada telefishin ee Horyaal iyo Aerial TV in sababta lagu xiray TV-yadaas xog buuxda ilaa hadda kama hayno asay yeeshay warqad uu sitay in ninka taliye xigeenka CID-da aan filayeen u yahay Cabdikeen kale ilaada CID-da oo ciidamada watay waxa ku qoray in sababta loo xiray TV-yadaas tahay iyagoo caadeystay dambiyo ay ka mid yihiin isku dirka ummada waxa ka sheegay ciidamada qaranka iyo khalkhalinta iyo wax u dhimidda nabadgelyada Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wada jirka ummada intaas ku qoray warqadda warqadda wax koobiyo hoona laga siiyay ama aanu ka helay ma jirto warqad maxkamad ka soo baxday oo sifo sharci ah ku xireysa ama ku xireysa TV-yada ma ahayn waxay ahayd warqad uu ku saxiixan yahay wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Muuse Diiriye wax digniina iyo wax war ah iyo wax warqad ah iyo xataa koobi ka mid ah warqadda lagu xireeyay TV-yada annaka deena lama siinin oo maanaan helin labadii telefishin saasay ku xireeyay yihiin oo lagu xireeyay saaka waa ayaan daran u aragnaa in runtii la xireeyo oo siis fiiro fudud loo xireeyo sharciyi iyo nidaamka aanu dhiganay dawladnimadeenu ku dhisnay in la baalmaro runtii waa arrin aanu ka xunahay dambi aanu galayna maaha ciidan qaran aanu ka hadalay iyo arrimihiisa faragelin ma jirto hal la soo helo warka iyo faallada iyo barnaamijka aanu kaga hadalay ciidamada qaranka ee aanu ku dhaleecaynay ama ku cambaareynay ama wax kaga sheegnay dii hal la keeno maxkamadda ina geeyo halna lagu cadeeyo dambiyada aanu galay eed waxaanu waa afki kacaanka ee qaranimada iyo wadajirka iyo nabadgelyada waxaas waa afki kacaanka iyo golwadayaashu ku hadli jireen golwadayaashii kacaankii afweynay ummada ka dagaalatay waa waxyaabihii ka shaqay jiray iyo waxay la kaga duwantahay ma jirto qofkasi waa waxaanu arkaa sheeko aad u jaban runtii si aad moodo in jabhadii ama jujuubkii dadka la jujuubiyey la boobayey ayaa hantidayadii iyo xarumahayagii la iska yimi waana la iska xirxidhay waxaan aaminsanahay in sifo sharci ah aan loo soo marin ee sifo xaaraana ay u soo maray wasiirka warfaafintu haddaba su'aashu waxay tahay sharciga dalkeenna u yaala yaa waxayiri kara ma wasiir baa ruqsadda kala noqon kara mise dalku miyaanu maxkamad lahayn waxayira dalku haddii ama telefishin la doonay ama shirkad la xayiro maxkamad ayaa waxayirta waxaan aaminsanahay in Muuse Diiriye inuu telefishinada si booba uu u xareystay oo ninkaasi u xidhay haddaba anigu ka maamul ahaan ma aaminsanin warqadda naloo keenay inay tahay warqad sifo sharciya telefishinka igu xidhnaan karo waxaan leeyahay aan ugu baaqayaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi mudane madaxweyne markaad doorashada gelaysay ummadda waxaad u sheegtay inuu sharcigu sarreeyo sharcigu sharreynta sharcigu ma waxay noqotay in dadka hantidiisa iyadoo maxkamad loo soo marin iyadoo aan waxba nalaga weydiin inta la iska yimaado la iska jajabsado ma aaminsanin wasiirku inuu isagu waxaan aaminsannahay waxaan xaggay ka yimaadeen xukuumaddii ka yimaada anigu ama madaxweyne ha noqoto ama ha noqoto wasiir waxaan ugu baaqaynaa inuu ku soo laabto xukuumadda Muuse Biixi sharciyada dalka u taala mana aaminsanin qaabka telefishinada saaka loo xiray inay sharci yihiin haddii dee la isboobayo ciidamo iyo la isku boobayo iyo awoodda qaranka iyada u taala dee waxaan xaq u leeyahay haddii la soo dacweeyo oo xukuumaddu soo dacweyso in gal dacwadeedka la siiyo aan ka jawaabo dacwadeedka ka jawaabo haddaan mutaysto in telefishkaygu uu qaranka ka gali dembi oo maxkamaddu xukunto dee waa qancayna laakiin inuu Muuse Diiriye na xukumo isaguma maxkamadba ma gudoomiye maxkamadeed baa ma gudoomiye gobol ba suu noo xukumi karaa isagu annagu waxaan aaminsan isagu wuxuu leeyahay dembi baa gashay annaguna waxaan aaminsan inaanan dembi gelin yaa noo dhaxa marka anigoo ah gudoomiyihii telefishinka madaxa bannaan ee Horyaal 24 TV oo ka mid ah labadii telefishin ee xayirnaa muddooyinkii u dambeeyey waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in labadii TV la fasaxay oo aanu halkan saaka lagu dhammaystiray ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa dadkii hawsha ka qayb galay ee si xil qaamay aan ka fariisan muddadii ay TV-yadaas xayirnaayeen sidii ay xayiraada looga qaadi lahaa TV-yadaas waxa dadka ugu horeeya oo aan mahadnaqayaa ururka saxaafadda Soomaaliland Soolja ururka telefishinada Soomaaliland
هدي بين كل ما دحدا كل دوانة ودولة دقار كم ده وأي كم ديه وسيرة ده جديد كا يو رماه جودها واحد دب عنا نوم هذنا قيا وسير كا ورفافين تي وعجلين تي دقن كتمرد سمال لان محمد موسى ديريه وهل كان جرب كي جتاجن ورانتي أقبلي إرجدي إيه أذن نمادي لولتكي إن تامر كلا جاي ما ده وحن شعله يعني يدنا فرصة نقول فايديستو تذكرير سومال لان يداوديا شهريال تي في ميل توغان با لغا يابو اني خلادات نغا دحاي دبسدين بلياد بان هو بشر بان هو خلادو نغا دحي كرا عدي دبستاي واخ كا تباتاي اما نا دليشاي او ارغتين انو غف غلاي ان بشر بان هو خلدمي كرا رالي غلين بان كبخينا ارنتا يدنا ان وحن دونيا ان لبا كلمود او قورا هلكن كيراهو مركه هوره الهي با يا اسك ما الهي با مهدل maanta kalifay in ay aan dib ugu soo noqono ama aan laga qaado xayiraadii telefishinada haysatay aan waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa ururka suxufada ururka telefishinada madaxa banaane Soomaaliland ee Siba oo arintan si weyn isugu xil qaamay sidii ay afgarad nooga dhalin lahaayeen anaga iyo wasaaradda warfaafinta wax kala tirsanay waxaan kale halkan ugu mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta oo imka dhinacayga taagan oo isaguna ergedii aqbalay in aan arintii lagu dhameeyo si suxliya iyo is afkarad waxaan kala halkan ku kala saxeexanay wasaaradda warfaafinta inaannu si u wada shaqeyno cadaalada iyo sinaana iyo qarankan aan wada ilaalino en hadaba wax la soo dhinayaa talow en maxay ku dhamaatay arintaasi arintan aniga wasaaradu gacmahan saysana waxaan kala halkan u mahadcelinayaa cid kasta ama ururka suxufin Soomaaliland han noqotay solja ama han noqotay wasaaradda qaybaheeda kale ama wasiirada kale ee arinta nagala shaqeeyay sida wasiirka golayaasha isaguna halkan nala jooga aad iyo aad baad u mahadsantid maalin waxaan doonayaa inaan halkan sidii walaalkaysay jeegay aan ka bixino wax kasta oo naga dhacay ama wasaaradda warfaafinta lagu haystay ama qaranka dadka kaleba lagu haysteen oo telefishinadeeda ka dhacay inaan raali gelin ka bixino aanan iska ilaalin doono insha Allah wasaaradda warfaafinta waxa leenahay sharciiga ayaan raacayna idinkuna sharciiga ka talaabsanine sharciiga nala raaca